xisbiga waddan ee u k ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxay kaga hadleen doorashooyinka somalilan iyagoona shacabka baaq u diray waryaheena london ayaa warkaasi inoo diyaariyey mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga waddaniye ee u k ayaa ka qayb galay barnaamij gaar ah oo ka baxay telefishinka kalsan ayaa waxay diiradda ku saareen ololaha doorashada la filayo in maalinta berita ay ka qabsanto guud ahaan somalilan kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii dadweynaha ku dhaqan deegaanada somalilan ay uga qayb qaadan lahaayeen codeynta la filayo maalinta berita inay ka qabsanto ama ay ka dhacdo somalilan taasoo lagu soo dooran doono madaxweynaha maamuli doona deegaanadaasi somalilan kulanka way ka soo qayb galeen mas-uuliyiin aada u fara badan iyo weliba afhayeenka xisbigaasi ayaa waxaa shacabka ku dhaqan deegaanada somalilan loogu baaqay inay u dareeraan codadkoodana ay si wanaagsan u dhibtaan iyagoo gaar ahaan ugu baaqay in loo codeeyo musharaxa xisbiga ah mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan ciro ay ku tilmaameen inuu yahay qof daacad ah jecelna amniga nabadda iyo wada noolaashaha dadka ku dhaqan guud ahaan deegaanada somalilan xubnihii halkaasi hadallada ka jeediyay ayaa waxay ku dheeraadeen ahmiyadda dadka somalilan ay u leedahay doorashadan inay ka qabsanto la rajaynayo deegaanadaasi somalilan iyagoona ugu baaqay in xisbiga keliya aysan matabixin karaa dadka ku dhaqan deegaanadaasi uu yahay xisbiga wadani waxayna si gaar ah ay farta ugu fiiqeen in guud ahaan deegaanadaasi somalilan xilligan loo baahan yahay in codkooda ay ku ritaan sanduuq ay ku kalsoon yihiin kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay codkii inay siiyaan mudane cabdiraxmaan ciro xubnahaasi ah halkaa ka hadlay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa bismillahi raxmaan raxiim magacayga waa sahal muuse maxamed waxaan ka tirsanahay bulshooyinka reer somalilan ee u k kana tirsan xisbiga wadani hadda laakiin ahaa eges kulmiye ama raggii hore xisbiga talada haya la soo shaqeeyey markii uu mucaaradka ahaa iyo intii ka dambeysayba waxaan ka diga rogtay xisbigaas maalmihiisi ugu horreeyey ee xukunka uu yimi kadib markii halkii hadraawe kaga hadhay dowladdii gacaanka ahayd ee anigu kaga hadhay waayo waxaan arkay markiiba sidaa arrimuhu ay u soconayaan iyo waxyaabaha khaldan iyo wixii lalahaa ummadda loogu baaqayay isbeddel baanu samaynana oo runtii suurageli waayey bismillahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa mursaliin aniga oo ah cabdilla salibaan cabdilla dafle oo ka mid ah madaxda sare ee xisbiga wadani waxaan halkan maanta iyadoo waqtiba inoo harin oo beri ilaa saa dambe ay tahay kala bixi waxaan ugu rabaa inaan laba qodob oo gaagaaban aan kor maro waa dhaqaalaha dalka iyo sidaan u kobcin doono waa musharaca aanu maanta aynu hogaaminaya aanu daba taagannahay sidaan dalkeena dadkeena ugu sharxi lahayn horta number one cabdiraxmaan waa nin siyaasi ah oo ah nin ku sifoobay waddaninimo dhaba iyo maxaan ku dhahaa degenaansho iyo maxaan ku dhahdaa siduu dadka iyo dalka isugu keeni lahaa mid uga dhigi lahaa ta kale dhaqaalaha dalka waxa weeyaan sidaa uu gudoom maxaan ku dhahdaa musharaxeegu ballan qaaday inaanu labalaabno inaanu samayno sektaro cusub oo dhaqaale kobcina bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa maxamed cali nuur kana tirsan xisbiga wadani aana afhayeenka xisbiga ee u k horena waxaaban u ahaa taageerayaashii kulmiye muddadii ka horreysay wixii may oo kale waxaa maanta halkan marka hore aan uga dirayaa mahadnaq anigoo afkoodayaashana ku hadlaya dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani intii ololuhu socday isku soo baxa wanaagsan sameeyey taageerada fiicana la garab joogsaday xisbiga wadani waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waxaa inagu hadhay laba cisho codbixintii baynu bixi doonaa haddii ilaahay ilaahda u dareeri doontaan isniinta waxaa loo baahan yahay intaydin ku hadhay waa dulqaad iyo inaad codkiina hubisaan in uu si fiican u gaadho halkii aa ugu tala gasheen ee ugu soo saari lahaydeen musharaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa hubiya calaamada xisbiga wadani inaad laanqayrta ku dhufataan magacaygu waa axmed maxamed ismaaciil waxa aan runtii halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani ee cosho ee u dambeysay u dambeysay sidaa wanaagsan qiimaha iyo sharaftale usoo banaanbaxayay sidaa maan ku jiro ayaa runtii aad iyo aad ugu hambalyeynaya midda labaad waxa weeyaan maanta soomaalila waxay u baahantahay midnimo soomaalila waxay u baahantahay ammaan soomaalila maanta waxay u baahantahay badbaado
وحن أدرى يا فرين دمان أبيحياش الصومالي لان إني إلى شران نبدو ذا أشغال مانتا مجاهد بو إلى هذا المصبح مجاهد مجاهد كل مية وحبو قبطي أرتب موسى سيلايا ما سيلايا موسى ما وحبو قبطي أما هاي يرادنا ما هو ينادنا سيلايا بو قيرا يكفانا نلو أردان سيلايا لموسى وانين أصول واحد جرتا صدح حسبي باتر تمايا صدح ذا حسبي تمد والبا نبا أو مشرح مشرحين تمر كان نو والبدع على مدوله يهي نو والبا وحلو يقام بوله يهي أنا جو نريج قبليا أو قبل كا كسوت شيء ذا وحن لي هاي وروضن كمان توحو بهي بتبادو هذا إنه هاي ريج قبلي وأنا إنه دورنا حسبي كوطني وأد مودو هذا إنه لكن قبيلة تذكر عنه وإنه رهنا نكني أنا جماها أيون نكون دونا نكلا لاين على ورابة فيصل على ورابة قبيلة كقطب ذيو حيري والدولة دي ساقا لا قوسن واي بتساعد مسالا قوسن مركا وحوي فنت مركا لا ايغو انو سومالي لان او ادل بان لا حدلايا وحويان يعني قبيالة ددك وحي اسكا داين عاطفة دي حي اسكا داين نينكا هينكا دوغاتك بضن بيا مضاد شاعة حش بيا وهو قامين هاي رقي سياسيين تهاي سومالي لان دورن افر وسيرة داخلي ودلك صومرا ايان نو ولي بابا وراعيون دور سكري ورجع حقت ذلك حياة أمني كشعل نبضة شعل وذا نوران شيء شعل وكلن كان يقصو بيج ميا حلي سدح يوتوان كبشة نوفمبر أو مالنت بريتا أكو بيجنت هاي مالنت اللقبون يو دور شذا ما ذحت نمضة سومالي لان يدو سدح ذا حزبه وترتم يسا كرسي ما ذحت نمضة نا مالمه ودم بيه لقد ريمي ديجنا داسي سدا taageerayaasha oo ay isugu soo baxayeen iyadoo xisbi kasta uu xusul duubayo inuu ku guuleysto kursiga madaxtinimo ee deegaanka Soomaaliland. Maxamed Cadaawe, Kalsan TV, London.